waxaan oo wanaagsana khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idil kiimba meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay waqtiga idin wacnaado haddaba dhammaantiin waxaan idin leenahay muuqaalka la egaraya cid walbo muuqaalka la egaraysa waxaan ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiinaynaa inuu ilaahay umuurahooda uu sahlo ilaahay subxaana wa tacaalana awlaad baari ha uu siiyo inta awlaadda haysatana ilaahay awlaadda ha u barakeeyo inta guur doonkaana ilaahay mustaqbal wanaagsan iyo guur wanaagsan ha siiyo qof walbana niyaddiisa waxa ku jira ilaahay ha u sahlo waa inta muuqaalka la egaraysay xaasid kana waxaan leenahay alxaasid laa yaflax wamin shari xaasidin idaa xasada leegta lacag meehee leegta ku qabo haddii kale ilaahay waxaan kaaga baryaynaa aakhirii adduunba waxaa kuu dambaynaya hoog iyo khasaaro maxaa yeelay xaasidka wax faa'iidaa ma laha haddaba waxaan idiin soo gudbinnaa barnaamijyo iskugu jira arrimaha siyaasadda dhaqanka fanka iyo weliba arrimaha bulshada ka mid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran si aad u heshid macluumaadka aan soo gudbinno fura gambaleelka oo nagu soo biir waxaan eegi doonnaa warbixin ku saabsan ilhaan cumar oo ah sanatarad soomaali ah ama xubin ka tirsan baarlamaanka maraykanka oo asalkeeda soomaali ah oo laga soo doorto gobolka minnesota ayaa oo anaa gobolka minnesota ayaa wajahaysa minneapolis iyo minnesota deegaanada soomaalida ay u badan yihiin ayaa ilhaan cumar laga soo doortaa waxay hadda wajahaysaa xaalad aad u cakiran kadib markii dadka muslimiinta ah ee deegaanada laga soo doortay ama gobolka laga soo doortay ay kala naqdeen kalsoonida doorashadana ay ka harsan tahay bilooyin oo keli ah waxaana ay qabanaysaa kulamo isdabajoog ah oo ay ku doonaysa inay mar kale soo naqato waxaan eegi doonnaa kulankii ugu dambeeyey ee ilhaan cumar minnesota ee ku qabatay oo aysan jirin soomaali u timid iyo weliba dadkii hore u doortay ay ku jiraan amay u badan yihiin soomaalida iyo weliba oromada iyo dadka kale ee islaamka ee ku dhaqan gobolka ilhaan laga soo doortay haddaba waxaan eegi doonnaa fadeexadda ilhaan cumar soo wajahday iyo weliba kulankii kulamadii ugu dambeeyey ee qabatay oo wadaaddada soomaalida oo kolkii hore ilhaan u kaaminkaraynayay oo gebi ahaanba diiday qaadacayna inay ka qayb galaan mar dambe kambeen iyo olole loo samaynayo ilhaan cumar iyo soomaalidii oo ka kala carartay ilhaan cumar iskaba daaya dadkii kale islaamka mar haddii soomaalida ay ka cararto maxaa meesha u yaala dadka islaamka ah ee kale ilhaan awalka hore islaamnimo ugu codeynayay haddaba waxaan eegi doonnaa mustaqbalka ilhaan cumar oo god ku sii dhacaya kadib fadeexado waaweyna oo qof muslimna uusan samaynin oo ay ku dhacday ilhaan cumar dhowaan waxaa loo dareerayaa doorashada baarlamaanka dalka maraykanka waxaana daaqadda ka sii baxaysaa xildhibaaneed ilhaan cumar oo ka tirsan baarlamaanka dalka maraykanka ahna gabar soomaali ah oo laga soo doortay ama loo soo doortay inay ka mid noqoto baarlamaanka dalka maraykanka taasoo ahayd taariikh ay samaysay ilhaan cumar maadaama gabadhii ugu horreysay oo asalkeeda soomaali ah oo naqata baarlamaanka maraykanka ay naqatay laakiin hadda ilhaan cumar waxaa la tartamaya gabdho badan oo muslimiin ah oo ay ku jiraan gabdho soomaali ah oo hadda doonaya inay beddelaan ilhaan cumar oo si weyn ay u taageereen dhammaan dadka muslimiinta gaar ahaan dadka soomaalida ayaa hal mar oo qura waxaa dhulka galay dadkii taageersanaa 95% marka laga reebo 5 weli u daba socda qaab qabiil oo qabyaalad ku taageeraya ilhaan cumar ayaa waxaa markii hore dadka ay kaga niyajabeen arrin ay sameyn soo ku aadan inay si weyn oo meelo fagaaro waaweyn ah ay ka taageerto ururka kaniisada adduunka ama in dadka isku jinsiga ah ay isku galmoodaan ilhaan cumar dhowr mar ayay twitterkeeda iyo weliba barta facebooka ay ku leedahay ay ku sheegtay inay taageersan tahay dadka isku jinsiga ah inay isguursadaan arrintaasi oo dadka culays badan aysan ku haynin markaasina la dhahayay ilhaan waxaa soo doortay marka horeba dadka isku jinsiga ah ee isguursada ayaa soo doortay ee dadka qaarkiisa ilhaan khiirka u sameeyay ay ku doodayeen ayadoo gabi ahaanba la dafiray kumanaanka kun ee soomaalida ah ee deegaanada ilhaan laga soo doortay ee minnesota iyo minneapolis degan ayaa gebi ahaanba kuwa ilhaan qaabka qabiil ku taageeraya ee dafireen ayagoo xilligaasi sheegaya in ilhaan cumar ay soo doorteen dadka kaniisada ah ama dadka isku jinsiga ah ee isguursada sida dumarka guursada iyo weliba ragga guursada laakiin ilhaan ayaa markii dambe waxay bilaabday in ay ka qayb gasho fagaaraha waaweyn ee iskugu soo baxaan dadka isku jinsiga ah ee isguursada waxaana meelo badan lagu arkayay ilhaan cumar oo niikinaysa kana qaybgelaysa dabaaldegyada sanadlaha ah ay dhigtaan dadka isku jinsiga ah ee isguursada dumarka guursada
يامر نينكا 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 كلا غورسدا تاس او دنبي وين اه والعياذ بالله سبحان الله وانا لا اركي موقاله بدن او الهان عمر او نيكنيس او سيدتا علنكا ددك اسكو جنسيغاي اسكو غلمودو علن قاسا اما علن غار اهله تاس او سي وين اي اوغو نيجبن دمان ددك مسلمينتا اي الهان كلكي هورو سو دورتي اي دغان مينيسوتا يمن يا بوليس دغان كواسي او اد ولا فجعي دقن حمده الهان عمر اي لا سو بخدي اي وليبا حنكي الهان لو هايي اي كو اد inay tahay gabadhii ugu horeysay qamar sidata ee gasha kongreska mareykanka inay tahay taas oo been ka dhigtay ilhaan wixii ay sheeganeysay ayadoo arinta halkaasii ay mareysa ayaa ilhaan umar wixii hal mar maxkamad ay ka dacweysay furriin ay ka dalbatay ninkeedii ahmed xirsi oo dhor caruur ay u dhashay waxana ahmed xirsi caruurta ay u dhashay midka ugu weyn ilhaan ay u dhashay daada ugu weyn waxa lagu sheegay inay tahay ilaa 20 sano taas oo ku ka dhigan ilhaan umar iyo ahmed xirsi inay qabeen 20 sano ama 20 sano in ka badan ama 20 sano ba qiyaas ahaan waxana ilhaan umar ay dalbatay in ahmed xirsi uu furo isla markaana waxay ku cadaadisay in ahmed xirsi madaxeeda laga qaado ayadoo heer ilaa maxkamad gaarsiisay waxayna xilligaasi furniinka ay dalbanaysay ay la saxanayso saaxiib ay leeyahay nin lagu magacaabo Tom oo Kristana asal ahaanna Mareykan ah kaas oo meelo badan muuqaal laga soo duubay lagu arkay ayaga wada jooga hoolalka ama raadi hoteelada waaweyn ee lagu raaxaysto iimeelaha damaashaadka ah waxana xilligaasi ilhaan qabay ahmed xirsi oo aan wali furin dacwadani maxkamadda ay ka socoto ahmed xirsi markuu arkay dhaqanka ilhaan umar iyo wariba qaabka u dhaqmeeso oo asoo qaba ay la socoto in lagu magacaabo Tom ee la saxanayso hoteelada ayaa wuxuu go'aansaday go'aanka maxkamadda ayadoo aysan soo bixin in ilhaan umar uu furo isla markaana uu fasaxo waxana ilhaan hadda ay la nooshahay Tom oo islaan kale oo da'a oo asalkeedu Mareykan ah qaba laakiin ilhaan umar iyo wariba Tom ay ku wada nool yihiin qaab saaxiiba sharciga Mareykanka ma qabo in qofka ninka uu gursado laba naag taas oo ka dhigan ilaha maadaama Tom uu qabo xaas ilmo u hayso uusan furinna furinkan xaaska ay diiday in ilhaan Umar ay ku wada nool yihiin wada noolasho oo kaliya aysan jirin naqabniin dhanka kale markaan eegna xataa shariicada Islaamka ama Islaamnimo marka loo fiiriyo gabadha muslimada ah hadday guursan ma guursan karto nin gaal ah oo aan haysanin diinta Islaamka waana xaaraan shariicada Islaamka marka loo fiiriyo taas oo mar walba ka dhigaysa ilhaan Umar in Tom ay ula nooshahay ama ay kula nooshahay qaab baashaal ama wada noolaasho ah waxayna taas keentay in ilhaan Umar Soomaalidii oo dhan madaxa ay ka qabsato taas oo ka dhigaysa hadda in ilhaan mar dambe aysan ka mid naqanayn in baarlamaanka Mareykanka aysan helayninna dadka Soomaalida iska daayay wariba kuwa islaamka dadka islaamka iska daayay kuwa Soomaalida xataa codkooda ma helaysa taas oo ka dhigan in bilooyin kadib ilhaan Umar mustaqbalkeeda uu baaba'ay isla markaana ay arkayso cuqubada ay ka gashay ninkii la soo jabhadeeyay kana mid ahaa in heerka maanta ay joogto ay gaarto ee Ahmed Xirsi markay ka tagtay oo wada cad ay kaga tagtay ayna ka raacday nin kale oo Mareykan cadaan oo Kristan ah oo la yiraahdo Tom ayaa ilhaan Umar waxay aruursatay oo ay kasbatay oo ay qaadatay cuquba badan taas oo dad badan ay rumaysan yihiin in ilhaan Umar ay kasoo bixi doonto cuqubada Ahmed Xirsi waana bilaawga hadda in kaambeenada ilhaan ay sameynayso inaan lagu arkin dad tiro badan oo ay yimaadaan ku dhawaad 20 qofood 30 qofood meeshii kolkii hore ilhaan kaambeenadada ay imaajireen 50,000 20,000 100,000 oo qofood ayaa hadda waxay maraysaa inay 100 qofood ay gaari waayeen ilhaan Umar waxaana taas ay ka dhigan tahay ilhaan in waqtigeeda gabaabsi uu yahay mustaqbalkeedana uu ku sii dhacayo god haddaba inta kaambeenka uu socdo iyo doorashada oo dhawaan ay dhawaan bilaaban doonto waxaa wadi doonaa barnaamijyada ku saabsan ilhaan Umar haduu Allah awood leeyahay usaa dhamaantiin waxaan leenahay ilaahay ay xifdiyo ilaahayna umuraha alladina hasala allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan faj'al umurana wa umur almuslimina kullaha sahla rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alqasirin اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد إله وحنك ويدسن إنا جرجار كاي كلمة هذا إله وحنك ويدسن إنا وانك سؤالنا إنا نحريست هذا وحن كام ينقلنا قوة شرطة نباتي يلقوي أنا لازم أحسن لما أنت ينبا وحي شرح أو نباته ولقوي ها ينوم لقي إله كل إله وصومالية ملأ من كل إله وقرن ما في صومالية دبوا سؤال إله وجرجار كاي نحريست هذا نصي أو إله ونصر غير قبل نوفر إله وحنك ويدسن إنا وانك سؤالنا وانك بري إنا كلمة هذا جرجار كاي إله وحن بقعد هذا ونعكسنا أنك
كجوة ديسنا نحرست هذا في الدنيا والآخرة. الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. إله حن دمانتين بأن كل النهي أمورها لنا إله نو سهل وأن كبرينا يا الله إله هذا الغبرية وحن كبرينا دمانتين بأمورها لنا إله نو سهل إله دمانتين بأولادي نو بركي وإله أولادي نو حفظ إله أنت أولاد دون أهنا إله أولاد باري عصي إله أنت قردون أهنا مستقبل ونعكسن سي يا الله إله دمانتين بوحن كبرينا وأن كسؤالنا وأن كوديسنا يا الله إله نو كلمي يا الله إله هذا كلمة بحي إله نو كلمي وإله نو قرقار وإله نو قرقار إله قفكيني قردين حكل من يا الله إله قفكيني قردين حكل من أو إله نحريست هذا الدنيا يمد عقل إله نصي إله نو دم بالله إله والدين تنو نحريسه في الدنيا والآخرة إله والدين تنو إله نحريسه في الدنيا والآخرة يا الله إله نحريسه. وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.